Confirongi tayanduni da chogaine adigajit ki lagu guwade jimi alane de jahanamo lage yo wadakhiro jahanne magalada la saxanadu waxa habeenimadi xalay lagu qabtay munaasabad qiimo badan taasoo lagu xusayay halgankii weerarkii iyo duqeyntii dowladda Ingiriiska ay ku qaaday magaalada madaxeedkii daraawiisheed ee degmada Taleex 1922kii ee qarnigii tagay. Munaasabaddan oo ay daadihinayeen aqoonyahanno caalami ah ayaa soo bandhigay macluumaadkii iyo xasuuqii tacadiga bani'aadamnimo ay ka geysteen dowladda Ingiriiska deegaanadaasi. Professor Yuusuf Maxamed Xeed oo ah madaxii hore ee telefishinka Raadiyo Muqdisho islamarkaana ahaa bare jaamacadeed ee waddanka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda dunida ay ka qortay xilligaasi halgankii daraawiisheed iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Allahow naxariistay. Taariikhdu waxay qabtaa in Sayid Maxamed Cabdulla Xasan yahay aabaha dadka Soomaaliyeed, father of Somali nation, the father of Somali nation baa la yiraahdaa. Marka taa badan ama maqallo, laakiin taariikhda buugta ku qoran tahay. Qodobka labaad ee aan doonayo inaad xasuusiyo waxaa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaa la yiraahdaa the founder of the Somali state. Waa abuur qaran Soomaaliyeed isaga abuuray baa. Dad rag badan ayaa cadowga ka hor yimid, gumaysiga ka hor yimid, difaacay. Marka afartan nin baa ugu waaweyn, afartan nin taariikhaha adduunka iyo jaamacadaha adduunka waxay qabaan caqligii ay markaa ku maamulayeen iyo siday wax u maamulayeen maanta in adduunku ka faa'iidaysan karo ama Afrika ka faa'iidaysan karo. Marka kugu horreeya waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo halgankiisu intaa socday. Ninka ku xiga waa Mahdiga Suudaan oo isagana inta ninkani jeneraal buu dilay, koofil buu Sayid ku dilay, laakiin kani jaran Gordon lin la yidhaaho Ingiriisu dilay. Ninka saddexaad waa Cumar Mukhtaar oo Liibiyaan ahaa isaguna 13 socda. Midka afraad waxaa weeye Zulu Shaka Zulu oo isaguna South Africa ahaa. Marka afartan nin nimankii isticmaalka ka hor tagay kuwan layaa resistance, African resistance, isticmaalka la dagaalamay, afartan nin baa ugu waaweyn, waana afarta imanka jaamacadaha laga dhigto. Jaamacadda Ife la yidhaahdo Nigeria ku taalla waxay qabtaa 4 nin caqliga ay ku fakarayaan iyo siyaasadooda haddii la raaco in Afrika wax badan iska bedelayaan. Marka 4 waa nimanka geesiyinta Afrika. Gobolnimadii 6-danka cayaar kuma imanay, waxaa ka horreeyay daraawiishta. Dabkuu shiday, darwiishku weli ma damin. Dalalka inta maqanna waa dagaalkoodii baa lagu jiraa. Waxaa muhiima oo innaga inoo yaalla inaynu xaajino xuska. Waxaa kaloo muhiima in dhallinyaro soo baxdo tahliil ku sameeyo oo isteergareeya gabayadii iyo taariikhdii Sayidka. Waxaa muhiima inaynu aasaasno hay-ad soo ururisa macluumaad oo dar yeesha qalcadihii Sayidka iyo waxyaabuu ka tagay. Waxaa loo baahan yahay maktabad inaynu sameyno ururisa macluumaadka Sayidka iyo wixii la xidhiidha. Dhinaca kale, barako xool dheer taariikhda mandaqada Geeska Afrika oo lagu magacaabo Cumar Daroor Maxamuud oo ku magac dheer Cumar Yegoori ayaa isna bidaamiya taariikhda kooban iyo qaabkii ay u dagaalami jireen Ingiriiska ee daraawiishta xilligaasi. Waxa uu ku dhashay ceelka Sacmadeeqa la yidhaahdo ee magaalada Buurhoodle ka baxsan xalayaha Sacmadeeqa la yidhaahdo. Wuu ku dhashay sanadkii 1853 aabihiisna wuxuu ku dhashay degmada Yegoori casuura dooxada la yidhaaha ka hooseysa. Awowihii Sheekh Xasanuur baa loon jiray isagoo qalaaf uu ka yimid badaamiinu ku yimid Allah u naxariistee awoogiisa waa nin sheekh ahaa waagaasoo magaal culimadu iman jirtay. Waxse Ingiriisku kula macaamilo Sayid Maxamed waxa u xumaa marna habaabin taariikheed, taas oo uu sheegay in halgankii gobonimo doonka dadka aan dhiiggooda daadin mas-uul ka ahaayeen oo aysan mas-uul ka ahayn kuwii dhiiggooda daadiyey. Ayaddaas qur-aanka ay ku saarootay fii suurati alaxzaab wuxuu ku tilmaamayaa dadka muuminiinta inay ka mid yihiin rag ka run sheegay ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la galeen. Dadyogaas waxaa ka mid a man qadaa naxbah, dad isu soo qadimay oo geeridii aw timi iyo dad sugaya oo aan isbedelin mabaadidoodina ku dhegan. Aroos reer Suudaan iyo ninkiisa ujeedigu dheelmi sii kaco tag baan odhanayaa saa dambaan imane